أمي ولا أبي مسدين ما هنو دواتا كاي ما نس وح أبا أوسي سوالد كاي أو سميسة أدوات كاي ما نس حبس وقلي يا محكمة صفو لي مسدين ما هنو أكون كواد معنا حويري حسنا أكون صفرو ده أنا معنا ميرا هاي حاس ده مو حوجا لعكو أروري أنا ده حاسس درت هذا كان كواد بسوسمي فاطمة فاطمة بس أسيني عدم خلاني اسم حرير جري ما تقانا ناقة على سلقة اسم جعله ها تسجرت غوريا مدام الدلال أتاي أغوريا كريس غوريه أو لكالجتو نصو شجرين إذا سنة حسن عثمان آذن وحوكو إذا سنة هاي إلا وكون تو كسمي مت كميدة بنجية الدلكا سلامر كانو كو أروري العقدن لح مليون لباتني لحكون سدح بقولي تضرب دولار قبديسة فاضم حسن عثمان أيا أيضون الله بكون تو أي كسم يسي مت كميدة بنجية دا وحي قواريت لوجو أروري سدح مليون تضرب بقول لباتني سديت كن سدح بقول سجاشني سجال دولار ربيع سجال سنتي حسن قاسن أويس وهيد حاسكي هورو قول لحضي ايا سيدو كالاسا ميساي لابا كونتو او العقتة قواريت اللوغو أروريه لانتهي لابا مليان تضابا بقول أفرتني تضابا كون لابا بقول ايو سيديد دولار نبيع سيديد سنتي آمينة عبدالله أبا نور او ها حاسكا اي هادا ودنوليين ايدي ساني حسن عثمان ايا سيدو كالا وحا على صوبان ديجي هل كونتو او العقت قواريت اللوغو أروريه لانتهي بقول تومان يسدح كن بقول سغاشاني أفر دولار لبيعشان سنتي هادا بالله عقاها سي وحايا هيد ميت سقة سوى اللوغو أروريه غان عساتو دا صوماليه دي شعبك مقدشو كنول ايا دو اللوغو لباتين يي بلشو دا صوماليه سيدو او شرح ايو حير لالي كوحيقين فرحان حسين محمد مدن قدومي واحكا لوغو سميه دي سنوهو كونتالن بر صدني أفر لغاتني يتضب صدني أفر أفرتني أفر وحونا كونتداس فن ريزن أما أرورين مالي ذي دو قسمي كوحدة أرقحسدا لعاكتاس وعدد كيدو ليه هاي شن مليون سقال بغول أو كون سيديد بغولي صدن دولار إذا سنو سيدي ما داما بنجيلة دلك يشروع دلك با بنجيلة يكوى جيوين أيان سيدان شاقني إناي مران هبراعيو فوم كان أيا سجن أو كفر تكون تلاس مين قدومي فوم كاس وحكود جن سور كيسة سيدا لجار كرو أيضا نوع معلومات ما يسترن أو أنتي باكو قرن سيدا كلا وحكود جن ورقدنا لشلا الدولة دهوس إسلا كون تلا وفوم كا كفر تمين قدومي وكون تلا كون تلا مين قدومي sida sheegay 6 bilood ayay furnayd lacagta martayna waa lacag 6 milyan oo dollar ku dhaw 6 milyan oo dollar lacag yar ma saas daraadeed mudan gudoomiye dadka lacagaha soo dhigaya maadaama ay family lahayeen family ku kontooyin kala duwan ay lahayeen dhamaantoodna fundraising ama kooxda argagixisada lacag ururin u sameeyeen dadka lacagaha soo dhigaya waxa kamid ah Xasna Aweys Qasim Xasna Aweys Qasim waxay leedahay kontada lambarkeedu ugu dambeeyo 626 ay ugu dambeeyso lacagaha mudan gudoomiye ay soo dhigayso markii kontadeeda ay lacagta ku ururiso ayay ayadu u soo wareejinaysaa isla kontada eedaysanaha waxayna u soo dhigaysaa kontan kontada ku lacago damcan saa ku soo galaya ayaa jira isla eedaysanaha Faadumo Xasan Cismaan ayaa ayaduna soo dhigaysa oo kontooyinkeedii lacagaha ay ka soo wareejiso dabcan mudan gudoomiye waa soo calaamadeenay ayadana maxkamaddu si toos ah ay u arkirtaa waxa kamida dad kale oo dabcan kooxda argagixisada u sameeyay arrimahaas saas taraadeed lacagta martay waa lacag ku dhow 6 milyan oo dollar muddo 7 bilood kaliya ay fundraising ku sameeyay saas taraadeed eedaysanaha ay lid ku taacadeentan wadarta guud eedaysanuhu wadarta guud ee dambiga maalgelinta argagixisada ee eedaysanuhu sameeyay waa 6 milyan 43,807 dollar waa 6 milyan 43,807 dollar gudana gudoomiye eedaysanaha
لبعض فاطمة حسن عثمان يدنا وحنكسو يدنا سدح ذا ايدود او اه مالقلين ارقحيسو لعق نقيس ايو كمين نقشو قرره بيسن كونتو ايكا سيدا اي محكمة دهوري ايدين وغو شاكتاي ايان وافقسن هاي قدنا قدوم يلعق تقود اي فاطمة كرنقضي عما مالقلين تارقحيس اي كسميسي واسدح مليان تدوب بقول لبعضان يسديد كن سدح بقول سقاشن iyo $9 dibic $9 halka ee sanaha saddexaad Xasna Awis Qasim iyaduna ay sameeyseen laba koonto oo ay ugu ururisay kooxda argixisada ee Al-Shabaab wiina gudoomiye ee sanaha afraad ayaa koontooyinka ay ku sameeyseen waxaa noo suurta gashay oo kaliya inaan helo hal koonto waxa naga maqan koontooyin kale oo ee sanaha afraad ay leedahay Aamina Cabdullaahi Abnur لعقت عدد كذا أي مالجرين تكون سمعسي وبقول صدق يطلعون كن بقول سجاشن يأفر دولار لبيعشن سنتي مودنا قدوم يدد كاس وشجعين يدد فهم ليهين لعقت توتال كذا لعقت مالجرين ترجع حساء أي سمعين أفر تولو واللبي يطلعون مليون لح بقول صدق يكوكن سديت بقول سديتن يسجال دولار لبيع سجال سنتي أدي سنة حسن عثمان آذن يكوها قواريتا ayaa iskala jaan qaaday sida uu maxkamadda u sheegay waxa uu xasan ahaa dalal guriyaha kale iyo aan ka ah magaalada muqdisho sanadkii 2020kii ayuu kooxaha qawaarigta ugu tagay beerta Cali Mahdi waxaana lagu la balamay inuu soo sheego xogta dadka guriyaha iska iibinaya kuwa guriyaha iibsada iyo sidoo kale kuwa guriyaha dhisanaya si lacago baad ah ay qawaarigta uga qaataan waxaa sidoo kale qawaarigta ay kula shaqeynayay sameynta akoonada lacagaha loogu aruurinayo eedeesan Xasan intuu shaqadan waday waxa uu sheegay inuu sameeyay 12 koonto kala duwan si bangiga uu jahwareeriyo loogana shakin waxa uu mid walba ku qori jiray qof ehelkiisa ah asagoo sheegaya in ganacsatada baadiyaha fog jirta oo ehelka yihiin ay isticmaalayaan waxaa sidoo kale uu sheegay in ehelka qarkood oo xanuunsan lacag loogu aruurinayo eedeesan Xasan halkii koonto uu ka furo bangiga waxa uu qawaarigta uga qaadan jiray lacag dhan $25 oo kaliya ha guriya madama dalal atay guriya kris gurihi oo kala gato noo sheegdeen akal gadid hada guriga dad noo sheeg hadii guri oo dhisan noo sheegdeen برت على ما نروح ها كل نمر بو شغل ما حلنا اسرع بس نحن اسرع الله ونو اسرع انا ما كان اسرع ابو محمد الا لي راد ما اسرع انا اتوا ولا بيعك نفتي زول بي ديكرا خوض قال كوخ كلي اهين دلاد كلي لكن من كان اصلا بدنا شغل محمد كي شغل اه ما ما قال انك لي راد دلال وها شغل اسكو ما كان مكرون شغل اه خوض قال ولي بيري ترابيانو اي اسكلا شغينا اي نقص اه شغلي بكا لاي صدر انا ما بخاف استمرك لبرك وديميب لمك مكس الى صوع فرشن تو ابسك ديميب شان ساش لو تمزا فرت قوها مكس ديميب فرو فرانقات واو حلاق جوغا افر سنه مر افر سنه استحسن من اسرع جوغا ما لا صار حسن ما كان اسمه سي انا لوي حسن ما كان اسمه ودنبس اه حسن ما كان اسمه ودنبس اي جبد اي مامان كلا واحد هذا بس واحد انا اسمي انا الا انا انام بنك شمر مو حفيز كحير لالنت او جهدي بدن كو بخينيا دغالكا كدنكا اه كوخا قواريتا غار اهنا كو دنكا مالييده او قابلسن ايا شرعيغا هوركيناي قويسكان وحانا مدول با او سور راعي عدايما لحري دا كونتوين كا استعماليين قاباب کا لوف راي اغلاقيا دا لعقاها مرايا سيدو كالي سيدو قويسكان ايوغو دومانيين هي اباها كوفوغن دباقل كا كوحاها قواريتا اها مدرا قدومية كوحدا ارقى حسيدا يا الشباب ما دامي دولد الصوماليا كو قادي قلف علاديت او دنعيا بادن تابانا يا isla markaasna ayagu ay target yihiin oo bangiyadu
regulations iyo shuruucda wadanku ayna ogolaanaynin inay koontooyin si toos ah uga furtaan bangiyada ganacsiga ayay eedeysanaha iyo familkiisu waxay ogolaadeen inay ayagu base u noqdaan. Waxayna halkaas muddo 6 bilood ah fundraising ama ururin maaliyadeed ugu sameeyeen lacag 5,900,000 ah, waa 6 milyan oo wax yar dhiman. Mas-uuliyadda akoonka waa mas-uuliya shaksiya, ma aha mas-uuliya jamaaciya, ma aha mas-uuliya shaksiya waaye. Koontadan aniga leeyahay, wax kasta oo lagu sameeyo aniga ayaa mas-uul ka ah. Xasan dabcan wuxuu sameeyey kuboorin iyo inuu dembi geliyo dad, laakiin mas-uuliyadda dadka iskale koontooyinkaas ogolaaday inay sameeyaan ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Dabcan qayb uu kala qaadayaa, laakiin asagana ayagana mas-uuliyaddaas qayb ay ka leeyihiin, oo ma aha mas-uuliyad kaga hadhaysa anigu ma ogeyn, iyo intaan koonto sameeyaan iska wareejiyey wax kaga hadhaya maaha. Mudane guddoomiye, lafaha laga hadlay, lafaha qofka markuu rabo inuu maalgelin argixiso sameeyo laftiisa saxda ma dhiibayo, laf kale oo dabcan loo soo waxeeyey kiisas laga soo shaqeeyey waaye. Argixisoduna saas oo kale ayay dadka u dhexgalaan, bulsho badan oo Soomaaliyeed bayna saas dabcan uga dhaadhiciyaan. Lafaha waxaa laga yaabaa inuu saas loogu soo dhiibay. Mudane guddoomiye, waxaan shaki ku jirin in lacagta laga qaaday dad Soomaaliyeed oo si toojar ah looga qaaday. Inaan dadka meeshan ka sheegno magacyadooda ayagay dhib ku tahay, si marka aysan qof muwaadin Soomaaliyeed oo shalay si baada lacag looga qaatay aanan maanta dhib u soo gaarsiinin. Magacyadoodii waan haynaa, dadka noocyada kaliyihiin iyo ganacsiyada waan haynaa, laakiin inaan meeshan public ah ka sheegno, waxaan uga turnay inay ayaga naftooda iyo maalkooda kale ee hadda ay gacanta ku haystaan aan badbaadin. Eedeysane Faadumo oo ah gabadhiisa, eedeysane Aamino oo ah xaaska hadda u dhaxda, iyo sidoo kale eedeysane Xasno oo ay kala tageen, mid walba waxay maxkamadda u sheegtay in keliya akoonnada ay sameeyeen balse aysan ogeyn waxa lagu sameynayay, maadaama qofkii mas-uuliyaddooda ay saarnayd ay ku wareejiyeen. Waxaana mid walba ay ka sheekeysay sheekooyinkii kala duwanaa ee lagu marin habaabiyey. Dadka uu aabo kuu sheegay, aabo hadda markay maxkamaddu weydiisay wuxuu sheegay dad ehelka loo sameynayay koontooyinkaas. Dadka uu aabo kuu sheegay yaa ka mid ahaa intaad haddaad garanayso? Ayeebisa ku sheegay oo lacag dibadda loogu qaado loogu ururinayo. Ha, midka koowaad. Koontooyinka magacaaga ku furan oo aad sheegtay waxaa lagaga qaaday dad Soomaaliyeed oo ganacsata oo magaalada Muqdisho jooga, lacag si xooga looga qaaday, lagu shubay, lagu ururiyey oo la yaqaano. Marka lacagtaas ma waxaa la dhihi karaa lacagtii ehelka ururinayeen hooyo ayay u ururinayeen miya? May walaa, ani waxaa ka ogaa malaan, laakiinse sidii la iigu sheegay saa usoo sameeyey iyo waxaa hadda sheekeynaysiin ma u arkin maho. Faadumo, adiga intee jirtaa? Meeqasanaa jirtaa? Ya, meeqasanaa jirtaa? Aan 98 dhashay. 98 dhashay? Haa. Okay, reer baa leedahay soo ma? Haa. Ilmo waa dhashay? Sax. Okay. Mas-uuliyad waxa ku saaran iyo waxaan ku saarnay waad kala garan kartaa soo ma? Sax waa. Ya, aabba ma weydiisay ama ma garanaysay adigu waxa ka dhalan kara in xogtaada, sawirkaaga, macluumaadkaaga intaad aad koonto ku samayso inaad aabbaha ku wareejiso oo wax lagu sameynayo aada garanayn? May walaa, aabbahay masdhihin maahano dhibaata kaaga imaanays waxa aabbaha u siisa waalidkaaga u samaysay dhibaata kaaga imaanays xabsi u geliya maxkamad soo fuulay masdhihin maahano. Ana aabbahay soo sameeyay udhaa waa soo sameeyey, waalidna waaye ani wiil aa ma dhihi kara aabban kuu samayn kari waa kuu samayn karaa. Marka wax iidir waa kasii jeesanaa waa dooni jire. Odayga dib ma u weydiisay ma tiri awe koontooyinka xageed geysay? Maya, taas ma aan dhihin. Taas markaa intaan aan dhihin baanaa xanuunsaday, waalibada guriga hooyaalii geemadeeno anaa tabcaan naqday waa xanuunsaday. Weligaa xumaada ka weydiin? May, ilaan qofka markuu xun yahay markaa ogtahay aa wax warsan kartaa moo? Ilaan qofkan qof dalaalu ahaa guryahoo kala gadaa xun uu sameynaya marka ilaan xumaan ma ku arkin? Aad shaki makaa qaadi karaa adi? Adi maadaama odagayga aad tahay oo wax dhan dalaal meel kasta aa ku ordaysid makaa shaki karaa?
ما دام عاد مركي هو رئيس كذا دعسي إنه لعك وجور ورناي مركي هذا لعكتي والجور ورني أنا ضاركتي حوي ديوش إيه أنت اسم الاسم الجارم بيه ما قصرك سورتي هذا هاد استحنا كلا فرناني أسي حتى مركز مركي أسفرتين كدي موي دي ما تري أوه كونتوين ما يواب كلا تقني محاوي دينا مركز سو واحد هذا قال هذا ما مو بيدن والله كنت هذا سؤال ما تسكلي إلين أنا بحنوصل تبع أنا أهم أوه للأرض بروح هاي اللي جيم ما هاد لين حتى هادو إلين نفتي وسوع لي ها إله غير هاي إله نفتي وسوع لي دوت تبعنا أنا هاي أنا معناها إن مدد دب تاجنا ما هو نين كان نين أو وحوق هاي دلال أو شقي سنة أو هاي أنا قال مرك مدة بدنا كرستا أنا هنا قرية كرة عندقنين مرك وحنا قال هاي نيو أنت أنا دخاله كسو مرة يكون دخاله نو كام وخذاي بل نص باسكو ربع منو راديس أو قافع عندقنو مركز وإذا وحكونا على سمي استأقوم سمي تخانا أنا وحنا داس إذا وحلا آخر ما أخان يسوي وحلي يلا أسيقا أي وضي ساسان كسو سمي أسائل السعود ما أنت سمينا تلاب تلقى هذا وحكت وحي هذا وحو ده هاي وكو سمينا قوري أنت وحاو أكو خصبنتها إنا أكون أسو سميسو أنا وحنا ده أكون سيد الله سمي ما أخان وحبال قرقرة يا قرة يا وح وأي وذا مركز أسابق عندي سيقو وذي يقول ماشي أو شركة ده فهم كأساب بوحي أنا وحبه مخوري أقانا بتاع ده سيقا هذا دتك أنا قدم بي أوكلا أفريان ميل الله فريش تاجر تو مركو بحن ليه ده فهم كبوحي ليه ده أساور قدها أوكي أساق عندي سيقو في بوحسة ده أنا سابر كوكلية ليه قادي وحما خوري تقانا ليه ده ما يعني ده هاي بحال قدها يدي بين سولك ليه أساري بس ورقدها أسيق أو وذي هاسي مكار عصوة للسعودي هاسي مكار عصوة للسعودي أو وذي أون لو أون إيش أون لاستعمالين. سو جيدين تهدان أو أكون إلا سمايا. ما يعني نين كانوا أو عبادي ما هو. وأو عبادي وحان دايني وسانا وشقي سنة هان داهي كودة. ميل أن دقن ما نو سمي سيدان داهي. مركا أسيغن وحو إداهي ودان وأكو أنكو سمينا. وحي الأكل وكيدي أجري ما سمينا. مركا سان داوح لأكت الوكيدينا محيطا سيمكار ما وسيمكار ما نو يرى أكونا لدها. هي أكون سي الله سمايا قابك الله سمينا أنا كو شرحة ويدا ويدا سلام بنجي ويجي. أو أسيل قبا ماي فاطمة فاطمة بس أسيني عدا مخلاني اسم حرير جري ما تقانا ناقة على سلقة اسم جعلين ها تسجرت محكمة وحال الجهور كان عشان يتبقى بيش أفراد لما كنا أفراد لبعتك قرار قرط محكمة الجهور تهدات كو قرطي أو حجر الله ده هاي وحان أنا جوا مسكحان إيه جريحان كفي وأكون بنجي سلام وقسمي شن إيه تبنقف أو إيه كمدي هي فاطمة حسن محمد فاطمة حسن عثمان عمر حسن عبد الله إيه اللي بدأ يدحسوا كلا آمين عبد الله بن نور إيه حسن أويس قاسم أرنتس مجتة أرنتس سيلو غر أمجت هذا سول كسر هذا سول كذا سر ما أخرن ما بلا أخرن يا بحلا أخري ما من أخرن ما قادو سمي سادو أنا قبل يحاسك يحاسك أسكال يقولك عمر يا أي سمي قادو سمي س شن إيه طبعا أكون إنا سمي سمي طاقة مسمى شن طاقة مطمع ما قوى وإلا سجال ما إلا سوا سجال كوا دلودر ولا بيتهم يا هدي كوا دلودر لا بيت طبعا أكون كوا دلودر ولا بيتهم غنى سجال أوكي لا بيت طبعا أكون إنا سمي سمي معناه محاوى محاوى يقول جد محاوى جد إيه لا مسمى يا إيه الكام مسمى إيه الكام قاو سمي qareenada difaacay eedaysanayaasha oo kala ah abuukaati warsame iyo abuukaati abdishakur bashir ayaa ku dooday in eedaysanayaasha aysan gelin dambi ay ayaga mas'uuliyadooda qaadan karaan halka eedaysanay xasan ay ku doodeen in uu kaliya furay akoonada mudane gudoomiye maxkamadda waxaa laga hor cadeeyay in ay jirto muwakkilkeygan uu qirtay in uu sameeyay akoono 12 ah akoonadaas oo u sameeyay dad ehel ah mudan gudoomiye sida aan wada ognahay in akoono la furo lacagna lagu aruuriyo wax dambi ah ma ah balse waxa dambi ah in lacagtaas dad qaldan gacanta loo geliyo isla markaana lagu burburiyo dalka mudan gudoomiye muwakkilkeyga lama cadeynin dadkii oo lacagta ka aruuriyay oo dhibanayaasha ah mudan gudoomiye waxa la heli karaa bank statement-ka waxa ku qoran akoonada dadkii lacagaha soo diray
waxaa laga tixraaci karaa lambaradii dadkaas waa la heli karaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka maxkamadda mahorkeeni dadkii dhibanayaashi ahaayeen oo daaragtile lacagta looga qaaday sidoo kale xafiiska xeerlaalinta maxkamadda mahorkeenin caddeymaha iyo akoonnada iyo dadka iska lahaayeen lacagaha akoonnada lagu diray oo shabaabka lagu maalgeliyey sidoo kale manoocada dadka lacagta loo diray la sheegayo al-shabaab inay yihiin in kale akoonnada kuma qorno akoon al-shabaab leeyahay oo ku qoran yahay ama qof gooni loo caddeeyey qofkaana shabaab ah maxkamadda lama horkeenin akoonnada isticmaalkooda iyo sawirada dhammaan waxaa naga kafaalo qaaday shaqsigii ay dhaheen waa noo wuxuu yidhi ii sameeya wuuna naga qaata wax mas-uuliyada oo ay ku leeyihiin ma lahan intaa waxaa dheeraada aamino shaqsi wax qora maah xataa gacanteeda waxay ku saxiixday oo meeshaas ku jira ma jiraan xasna sidoo kale qof wax qora maah faadumo waa aabbaheed waxay sheegtay in aabba uu u yeeray meeshii ugu yeera isla meeshiina uga qaatay waxaan rabaa inaan ku soo koobo dooda ku saabsan akoonnada furideeda ayadoo furidiiba dembi ahayn wax intaa ka baxsan oo ay ku leeyihiin mas-uuliyada mudane guddoomiye ma jirto waana la dhegaystay ayagiina waa la dhegaystay shaqsiga ay u nisbaynayeenna maxkamadda horteedu ka sheegay inaysan wax ay ka ogyihiin aysan jirin waxaan weydiinay su-aalo ku saabsan dhaqaalaha inuu isbeddel ku yimid furidii akoonka laga soo bilaabo ilaa maanta wax dhaqaalaha oo isbeddelaho ku yimidna inaysan jirinna way sheegeen xeerlaaliye ku-xigeen farxaan xuseen maxamed ayaa sheegay in shaki aysan ka qabin in lacagaha koontooyinkaasi dhex maray ay lahaayeen kooxaha qawaarita islamarkaana lagu dhibaateeyey shacabka soomaaliyeeda sidaas daraaddeed mudane guddoomiye 12 milyan 12 milyan 631,889.99 waa lacag baad looga qaaday dad soomaaliyeed isla dad soomaaliyeed oo kalena lagu dhibaateeyey oo falal argixisa lagu fuliyey wax shakiga kuma jira 12 milyan inay gacanta al-shabaab gashay wax shakiga kuma jirto inay maalgelin argixisa tahay wax shakiga kuma jira inay baad dad soomaaliyeed laga qaada tahay wax shakigana kuma jira in eedaysanayaashan ay si famil ah maamooyinkan iyo odaygooda uu si famil ah u sameeyeen eedaysanuhu asagaa maxkamadda shalay ka hor qiray 215 koonto ayuu sheegay siduu loo sameeyey ayuu sheegay mudane guddi waxyaabaha cajiib kale waxaa waaye eedaysanuhu mar wuxuu leeyahay familkaygaanu sameeyey marna wuxuu leeyahay beerta Cali Mahdi baa lii geeyo shabaab baa waxay dhaheen samee sidaas wax isu keen wax laba hadal la isu keeni kara maaha saas daraaddeed waxaan maxkamadda sharafta leh aan horteeda ka qirayaa inaan wax shakiga ku jirin in eedaysanayaashu si waafaqsan inaan ugu caddaynay si waafaqsan qodobka 163 inuu dembi dhacay dembi maalgelin argixiso mid lacag dhaqis oo lacagta 12 milyan ah ay ka mid tahay lacago la xalaaleeyey oo loo ekeysiiyey inay lacag sharciya tahay sidoo kale inay kamid noqosho shabaab inuu waan caddayno eedaysanuhu asaga ayaa qirtay dadkana familkiisana asagaa ku taxriiday guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan oo dacwadda garsoore ka ahaa ayaa markii uu dhageystay dooda dhinacyada waxa uu sheegay in dacwadda lasoo gabagabeeyey islamarkaana xukunka ay ka soo saari doonto maxkamadda kiiskan halkaas ayay kusoo gabagabeysay go-aan ayayna u dirtay xilligan wixii ka dambeeyana kiiskan go-aana laga sugaa maxkamadda ayaana soo muddayn doonta fadhiga soo socda ku dhawaaqista dhinacyadana waa soo gaari doontaa oo dhinacyada waxaa soo gaarsiin doona maxkamadda ayaa soo gaarsiin doonta waxaana looga dhawaaqi doonaa hoolkan maxkamadda oo si bablagaha looga dhawaaqi doonaa fadhiga maxkamadda maantana waa noo xiran yahay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa muddooyinkii dambe xoojiyey dagaalka ka dhanka ah kooxaha qawaarita gaar ahaana curyaaminta dhanka maaliyadda dadka u qaabilsan waxaana gacanta lagu soo dhigay boqolaal dad ah oo lacaga u aruurinaya kooxaha qawaarita kuwaasoo qaarkood maxkamad ay ku xukuntay qaar kalena weli dacwadooda ay socoto iyo sidoo kale kuwa weli baaritaanna lagu hayo cabdulaahi maxamuud amiin cabdulaahi qorshe warbaahinta qaranka magaalada muqdisho